munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfuray xarunta markasu suna oo ku taala degmada warta nabada gaar ahaan agagaarka suuqa xamar jadiid ee magaalada muqdisho sidoo kale xarunta labaad ee markaskan ayaa ku taala degmada dharkiinley gaar ahaan suuq yaraha markasu suna ayaa xarun lagu daawiyo quraanka kariimka bulshada waxaana furitaanka ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeyn waxaa madasha hadal ka jeediyey sheekh cabdiraxmaan diiri oo ka mid ah culimmada wax ka dhigta markasu imaam muwaadici waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo furitaanka markaska suna balchino qofka isku soo muuji cidda aad tahay meeshaad ka timidna isku soo muuji haa istusaale leeyahay waa qofkii quraanka lagu tufayo wey markaasaa laga yaabaa in jinkii de waa sheydaan dadku isku dirayaa intuu isu suuradeeyo ayaa laga yaabaa adeerka inuu iska soo dhigo inuu abtiga iska soo dhigo inuu walaal iska soo dhigo in adeer inuu iska soo dhigo waxaa laga yaabaa fidno badan inay halkaa ka timaado mukhaalafo kalena meesha la xiriirto in jinkii lala sheekayso lala warramo arrin sharciya ma ahan waxaana ka dhalatay dhibaatooyin fara badan oo la mahdi waayaa ka dhashay qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay furitaanka markasu suna ayaa sidoo kale soo dhaweeyay furitaanka xaruntan Quraan Saarka. Tuma waxaan u mahadcelinaynaa culimmada noo abaabulay xafladdan quruxda badan oo lagu daahfurayo markasu suna oo ah mid ka mid ah isbitaalada ama goobaha daawada oo Ilaahay baa daawada oo dhan haya. Laakiin meelaha lagu la tacaalo ma wax lagu daaweeyo mid ka mid ah oo naanta ku soo biiray oo ay nasiib u yeelatay xaafadan xamar jadiid ayaan u mahadcelinaynaa Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo midkii lagu faa'iido lagu daawoobo cudurrada badan oo meesha noogu qoran inay la tacaali doonaan daawoodan Ilaahay baa haya laakiin dadaala Ilaahayna faray annaguna inaan u soo doono doono ayaguna ay maaragtay noo mutaqana dardar geli doonaan ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa markaskan halkan laga furay muhiimaddu waxay tahay inteena meeshaan joogta waxaan nahay safiiro waa inaan noqonna oo aan dadka u soo sheegna ama u soo sheegno markaska si ummadda u baahan ee aan ka warqabin aan ugu soo hagna halkan sidoo kale sheekh Cali Al-Hamdani oo ka mid ah culimada ka howlgalaysa markaskan kana yimid dalka Yemen ayaa sharaxaad ka bixiyay waxyaabaha ay bulshada u qaban doonaan sheekh Cali ayaa sidoo kale ah imaam qudbadaha diiniga ka jeediya masaajida isagoo wacyi geliyay bulshada islaamka fala yakhniqu maridan wala yalmasu jasadan muharraman alayhi min an-nisa wala yakhtali biha wala yatakallamu bil ghaibiyat li'anna 'alima al-jinn عالم عالم غيبي لا يجوز أن نتكلم فيه إلا بما صح في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا يجوز الاستعانة بالجن في العلاج ولا يجوز تصديق ما يقولونه الجن فلان سحرني أخاله أو عمه أو قريبا له سحره أو قام بحسده أو نظر إليه أو فعل له من السحر هذا مما يسبب الفتنة والفرقة والشتات والأحقاد والضغائن بين الناس وقدام بين ما ملها قود مركز كإمام وادعي شيخ عدي فتاح صلاة يا كهل مناسبة وحنا وكشي كي مرحلة هو صوم مري فريتان كمركز كان مركا فرحاد آدوين أي نوتا هاي كمركز أهان سيدو كلا وانبورينينا وانديريقرينينا للجميع عاصمه وحي اوده ان يمادان لبدا قيبه اي علمده كهول غليان ان يمادان ميد هلكا كوتالا دلكا امارته مدينه دنكا مدينه ميد كوتالا دركينلي اي ميدان كوتالا حمر جديد عده دنينيسا وا ان يمادان وحنا رجينا طريقي ونكسنا وافق سنا كتابك الله اي هدي النبي عليه الصلاه والسلام اي طريقي صحابته ان شاء الله علمده يكول غليان وانا سو دوينينا markasu suna ayaa ku shaqeynaya hab waafaqsan shariicada islaamka waxana dadka jiran ee la quraan saaraya laga rabaa inuu la socdo qof muhram ah inta uu socdo quraan saarka far badan oo kamida yemen ayaa laga keenay oo dibiga yemen waxa la dhahaa yemen ayaa soo kontrolay dawladano kale waxa hadda lagu tala galay
in maxaladaha qaasadka ku jiro maxala caloosha inay soo saarto iyo sixirko kale inay qofka duu lacabsiyo kale inay ka soo saarto daawadan kale waxaa loo tagaa xasaasiyadda jirka toddoba nooc ay ka kooban tahay qofka xasaasiyadda jirka markay uga dhacdo kale ayuu isticmaalayaa tan toddoba ayadana ay ka kooban tahay muqallada bisabac la dhaha qofka markuu xibnaha garbaha iyo murqaha iyo kalgoosyada iyo madax markuu aada u xanuunayo iyo dhabarka iyo ayaa loo isticmaalaa Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier